Maayirka magaalada Borama oo weheliyo xogayaha dowladda hoose ee Borama ayaa maanta waxa ay toobar u soo gabagabeeyeen shaqaalaha ka hawlgali doona diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda iyo dadweynaha, taasi oo laga hirgelin doono magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Munaasabadda lagu soo gabagabeeyay toobarkani ayaa ugu horreyntiiba waxa hadalka qaatay maareeyaha mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada Axmed Nuur Maxamed Xasan iyo injineer Axmed Faarax oo ah macallinka bixinayay toobarkaasi, tilmaameen ahmiyadda mashruucani u leeyahay dadweynaha. Maanta halkan waxaan u joognaa tiimkii diiwaangeliyayaasha hantida maguurtada ah, wacyigelintoodii iyo dhiirigelintoodii. Waxaa si toosa inoogu bilaabmi doonta maalinta Sabtida ah wacyigelintii way socotaa, diiwaangelintii guryaha ee tooska aad shaqada u qabanayseen. Maanta xaggan waxaa inala jooga maayarkii, gudoomiyihii golaha deegaanka degmada Borama, xogayihii degmada, xildhibaanadii Dhibaan Yaasiin iyo tiimkii hogaaminayay shaqadaas. Sida ka wada warqabno tababarkiin aan ka soo qaadanay, muhiimadu waxa weeye maanta waxaan isugu imanay inay noqoto dhiirigelintii u dambeysay iyo shaqada sideed u qaban lahaydeen. Waxay noo bilaabmaysaa waa registrationkii, household registrationiska. Registrationkuna shaqo fudud maaha, Allah idinla garab galo. Idinka baahan yahay dadaal badan, buu idinka baahan yahay wuxuu idinka baahan yahay commitment badan, buu idinka baahan yahay caqabado badan waad la kulmisaan. Maababka saad u fahanteen maahine waxa weeyaan marka maabka dusha laga daawanayo iyo marka la dhex socdo way kala duwan yihiin. Waxaan inta badan tiimku haddii la rado aanu la dadaalinaa inaanu maababka ula garab joogno, inaanay xaggii shaqada ka wadaan iyo xogta say usoo ururinayaan iyo wixii ka khaldama sidii loo sixi lahaa. Maxaan ku dhahdaa xog dee wax ku oola oo waddanka loo qabto aanu maxaan ku dhahaa magaalada heli lahayn ayaan insha allah ku dadaalinaa. Xildhibaan Yaasiin oo ka tirsan golaha deegaanka Borama iyo xogayaha dowladda hoose ee Borama oo hadalkiis kaga dambeeyey ayaa waxay tilmaameen shaqadana si wacanaad u qabataan baan insha allah inii rajaynaynaa. Mas-uuliyad gaaran iska saartaan, waa hantidiinnii, waa degmadiinnii, waa dadkiinnii, waa inaad wax badan sida waxyaabaha laga ordayo maranka ama qofkani wixiisii in la sugo hantidiisii waxaasoo dhan si looga hortago haddoo leedhaa. Maanta waxaynu halkan joognaa inaynu u soo xirno tiimkii data collection-ka oday tababarkii u dambeeyeyna u dhammaaday, inaynu maanta dardaarankii u dambeeyey isla siino. Runtii tiimka injineer Axmed iyo rodi expertka wale tababarka iyo wixii farsamaha iyaga ini tababaray, anagu maanta dardaarankii waxa weeyaanu maadaama maalintii asabta shaqada aan bilaabayno inaynu isdardaarno kolle rag waaweyn oo jaamiciina tihiin lanima dardaaray ujeedada iyo hawsha loo socdo waad kolle waa ka dhareysan tihiin. Waa in la diiwaan geliya hantida maguurtada ee degmada, hadday tahay tu dowladeed iyo hadday tahay tu shacab iyo hadday tahay guri dhisan iyo hadday tahay jago banaan, taa kolley waa la dhisiyey. Dhammaantiina kolle waa lana qaybin doonaa, beers baa lana qaybin doonaa amba labolabo, iyadoo magaalada Borama ay ka kooban tahay afar degmo. Afartaas haddana afar loosii qaybin doonaa beers, waxaa laga yaabaa gurubay inay xaafad ku hagaagaan labolaba loo wada shaqeyn doonaa kolley. Mid ka mid ah wuxuu interview ku qaadi doonaa, midna wuxuu dhaqtada qofkaasi ku jawaabay yuu gelin doonaa ku ururin doona maxaa la dhahdaa koobadii. Runtii waxaa laga rajaynayaa inaad dhaqtada ugu saxsan inaad soo qaataan, waayo dhaqtada la rabaa inaad dhaqtadaasi waa dhaqtada degmada ay doonaysa inay ku shaqeyso mustaqbalka. Waxaa labaa dhaqtadaasi sida ugu saxsan ee ugu suuragalsan inaad soo qaataan mas-uuliyad ku jirto. Dhammaantii mas-uuliyiin baa tihiin, waxaa laga rabaa si mas-uuliyad ku dhahanta inaad usoo qaataan ina aydan dhayarsanin. Waxaa sabab wax qaranka iyo bulshadeena iyo degmadeenaba u muhiima oo horumarka degmadeenu ay ku xidhan mustaqbalka degmadeenu maka gacantiina ku jira. Maanta hawsha iyada sida xildhibaan kule sheegeena sidaad u kala wanaagsanaatiineed u kala shaqadiina u kala akureysan tahay ayaa kulley dhammaantii jaamacada kasoo dabaxdeen waa shaqadoo maatihiin ayaa kulley loo kala tixgelin doonaa wixii ilaahay jaansi yimaadana loo tixgelin doonaa. Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay maayirka magaalada Borama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna tibaaxay afartii cisho ugu dambeysay waxaad hawl halkan ka wadeen sidii tababar aad ugu qaadan lahaydeen hawsha la doonayo in degmada laga qabto. Hawshan aynu qabanaynaa hawl Borama ku gaara maaha, waa hawl laga qabanayo iminka saddex degmo oo Soomaaliland ka mid a. Gebiley baa ugu horreysay oo gabagabo ku dhow, Burcay iyo Boramana iminka ayay hawshani bilaabmaysaa oo isku heer baynu maraynaa. Talabaad waxa weeyaan hawshan waxaa loogu talagalay xog rasmiya haddii aan la helin suuragal ma noqonayso in degmada Borama la ogaado horumarkeega, la jaangooyin karo qiimaha cashuurta ka soo baxaysa, mustaqbalkeega, dadka ku nool
iyo dhammaan imkaniyadka loogu talagalay in lagu horumariyo degmada Boorama. Sidaa darteed degmada Boorama waxay higsanaysaa inay hesho xog rasmi ah oo khuseeya dhammaan ilaha dakhli iyo ilaha horumarineed iyo magaalada qaybaha kala duwan. Qaybta ugu muhiimsan waxa weeyaan qaybtan la yiraahdo property registration ama tirinta tirakoobka ama diiwaangelinta hantida maguurtada. Hantida maguurtada sidii horeba aan u sheegnay waxay ka koobnaanaysaa afar qaybood oo muhiim ah. Waxa weeyaan guryaha oo kuwa ugu horeeya, deyrasha, seesaska iyo jagooyinka. Waxaynu doonaynaa waqtigan haysano oo kooban dhaqaalaha la haysto oo yar inaan ka faa'iideysano tamartiina iyo aqoontiina iyo dadaalkiina. Taa waxaa lagaga faa'iideysan karaa innaga oo gacmaha isku qabsana hawshaasina daacadka ay naga go'an tahay inaan u qabanno sida ugu saxsan. Waxa weeyaan waxa jira team leaderka koowaad maahina afarta degmo waxa hoggaamin doona afar qof. Mas'uuliyadda ugu badan waxay saaran tahay qofka GIS expertka ah ee mas'uuliyadda koowaad iska leh. Cidda lala xisaabtamayaana waa isaga. Waxa ku xigaya afarta team leader. Maanta waxa idin hor yaalla mustaqbalkii Boorama. Waxa la idinka rabaa halkaad Boorama dhigtaan unbay Boorama oli doonta. Taasina idinka fariinta idin dhiibaya. Kaliya lagama rabo cashuur uun laakiinse mustaqbal badan baa inaga xidhan. Taana waxa rajaynaya caqabado badan baad kala kulmi doonta. Sidaa la idin sheegay caqabadahaasi waxa loo baahan yahay waa inaad idinku xallisaan, waa inaad la kaashataan tiimka idinla shaqeynaya, team leaderkiina, waxna inay anagana soo gaadhaan xildhibaanadu kolley korjoogtay noqon doonaan iyo annaguba. Waxaa rajaynaynaa hawshaas in si smooth oo wanaagsan ay noogu qabsoonto. Bulshada fariintan u direyna waxa weeyaan dhammaan dadweynaha degmada Boorama degan, gaar ahaan magaalada Boorama, inay gacan siiyaan shaqaalahaasi ka shaqeyn doona ururinta xogta oo ay muhiim tahay in degmada wax badan ay ka tari doonto. Marka muwaadin waxaan kaaga baahanahay inaad shaqaalaha soo dhaweyso, in xogta u baahan yahay aad siiso, aad u fududeyso, faylka u soo saarto si loo helo xogtii rasmiga ahayd. Dhammaan qurba joogtan waxaan faraynaa in dadkooga halkan jooga ay u soo diraan koobiga faylasha ay haystaan deyrasha iyo seesaska taasi iyo guryahaba, taasi oo fududeyn doonta in xog rasmiya ay soo ururiyaan shaqaalahaasi hawsha loo xil saaray.